subaxii wacan wanaagsan daawadayaal goob kasta iyo goor kastoo naga daawanaysaan ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka aynay warka waxaa idinla socodsiin doona hadduu eebba raalli ka noqdo anigoo axmed khaalid faaraxa halkaad warkani kala socotaanna waa xarunta guud ee rl t v ku leeyahay magaalada hargeysa qodobada warka ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah madaxweynaha somaaliland muuse biixi cabdi oo maanta daahfuray carwada wax soo saarka dalka ayaa ku soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaban sidoo kalena waxa uu sheegay in si fudud loo kala diri karo komishinka murankiisu taagan yahay sidoo kalena waxa uu eeda ka difaacay golayaasha wakiilada iyo deegaanka madaxweynaha somaaliland ayaa maanta magaalada hargeysa ka daahfuray carwada wax soo saarka dalka kaas oo ay wax soo saarkooda ku soo bandhigayeen warshadaha dalku dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in sannadkani ayixii ugu badnaa uu saamayn ku yeeshay beeraha ku yaalla deegaanada soomaalida sidoo kalena waxa ay sheegeen inay si weyn ula tacaalayaan ayixaasi saameeyey wax soo saarka dalka ee beerahaas guud ahaan ku yaalla deegaanada soomaalida madaxweynaha dowladda eritreya iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada addis abeba ee caasimadda dalka itoobiya iyadoo si weyne halkaasi ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha itoobiya iyo sidoo kale madax kale oo si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada addis abeba ee dalka itoobiya qorax midoobaad ayaa la filayaa in maalinta berhiya laga arko waddamo ku yaalla qaaradda afrika aasiya iyo austreeliya daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aad warka ku daawan doontaan